السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وسابتك وحرن جانل كينا جانل كدد وينها يوتيوب فرنين تاني وحايكو سعوتا سومالي دا يوتيوبريسك اح يوتيوبريسك اح اما بس هاند دا دي سومالي دا يوتيوب ليدا اح قاب كاستها لوردiga ايا ولي با داود ياشودا داد كاستا غارك اح وكو حرن امر كاي ديباتا لسو وجهدو ساحيب كود لا داري ما ديباتا دا حيسة تا واتا هاي مان ماهان يوتيوب جانل دي سومالي دا محاكو دعاي ila tan samata mid Soomaalida oo kaliya haysata mise waa mid saameysay dhammaan YouTube-yada caalamka subscribe-ka maxay tahay faa'iidadiisu waa tahay hadii aad jawaabto soo laabto shirkadda YouTube maalmahan waxa ay shaandheyn ku wada YouTube channel-lada waana soo sheegtay oo qof waliba waxa uu ka arki karaa hadii uu tusaale ahaan u tago video manager-ka halkan waxa ku qoran bartamaha 13ka ilaa 14ka bishan December waxa laga yaabaa inaad channel-kaaga ku aragto hoos u dhac aad u weyn anaga isla markaana channel-kaaga ka saari doona wixii spam ah maxay ka wadan hadaba spam maxay tahay sababta loo saarayo waxa ay ka wadaan spam subscriberska aad ku heshay qaab aan qaanuunka YouTube-ka waafaqsaneen sida adiga oo muqaalada hoostooda ku qora subscribe isaar anaa waan ku saari runtii arintaas shuruucda YouTube-ka aad ayay uga soo horjeeda kiya sidaas tahay hadana mar walba adarka saadad muqaalada hoostooda ku soo qoraya fadlan subscribe isaar YouTube waxa ay rabaan in aad dadka u soo gudbiso muqaalo wax tar leh isla markaana uu qofku markuu ogaado channel-kan inuu ka faa'iido doono deetana oo sidaas subscribe ugu saaro waxaad arkaysan dadan muqaalaba soo gelin oo hadana codanaya subscribe in loo saaro spamiska ay rabaan inay YouTube-yada ka saaraan adigoo subscriberska ka dalbada website kale oo laga yaabo inay lacag ka qaadaan kuwaasina waxa weyn hadii aad qaabkaasi aad subscribe ku heshid channel-kaaga wixii soo gala waxa uu noqonayaa spam ugu dambeyna hadii aad channel-kaaga ku bataan spamisku waxa laga yaabaa inay channel-kaaga dib u keenaan oo channel-kaaga lagaaba saaro marka fadlan isku day inaad subscriberska aad ku heshaan qaab sharciga waafaqsan muqaalo soo geli dadku iyaga subscribe ku saari doona markay waxtarkaaga ku qancaan sidoo kale waxa ay doonayaan inay ka sifeeyaan oo ka saaraan YouTube channel-ada account-yada hore channel-ka subscribe u saaray isla markaana dib laga xidhay ha noqoto inay iyagu iska xidheen ama base ay YouTube ka xidhay iyadoo ay YouTube sababo kala duwan ay qofka account-kiisa uga xidhi karto waxaana kamid ah sababahaasi inuu qofku video-yada YouTube-ka uu ku hoos qoro commentiyo spam ah sida subscribe isaar anaa waan ku saari oo kale waxa kale oo kamid ah qofku inuu video-yasha dadka hoosada ku qoro kelmado cay ah oo uusan qofku jeclaysan haddii uu qofku video-yasha hoosada uu ku soo qoro cay fara badan YouTube waa detect garan karaysaa way ogaan karaysaa kelmadaha cayda sidoo kale qofkan aad caysid laftiisa ayaa commentigaaga report karayn kara sidaasi ayana qofka looga xiri karaya waxana kamid qofku inuu soo galiyo channel-kiisa muqaalo uusan isagu lahayn sidaasina inta la dacwayo laga xiro sabab far badan ayaa qofka looga xiri karaya account-ka marka kuwaasi oo kale oo channel-ka subscribe hore kugu saaray isla markaana waqti xaadirkan jirin oo hawada laga saaray ayaa laga sifeynaya inta badan commentiyada noocaasi ah ee spam-ka ah meel gaar ah ayaa YouTube channel-ada uga soo muuqdaan meeshaasina waxa ku qoran ee likely spam commentiyada ay u muuqato inay waxyaabaha ay soo qoreen ay u egyihiin spam waxaan u badan yihiin haddii aad akhrido commentiyo noocaasi ah kuwa subscribe isaar leh kuwa caytamaya marka inta badan marka yara batan meeshaas umbaan tig saarayo remove ma wada dhaha waayo channel-kayga laftiisa uma roona haddii ay spamiska noocaasi ay ku bataan haddaba cilladda maalmaha socota ee YouTube channel-ada subscriberska laga saarayo ma aha mid Soomaali oo keliya khaas ku ah waa mid caam ah oo qof waliba oo YouTube channel leh saameynaysa ha noqdo qof malaayiin subscribe ugu jiraan qof ay kun subscribe ugu jiraan waa isku mid waana run oo way dhacday oo bishan 13-keedii ilaa 14-keedii dad fara badan ayaa cabanayay oo lahaa subscribe fara badan ayaan weynay aniga lafteeda cilladaasi si weyn ayaa ii saameysay inkastoo aan hore ugu baraarugsanayn anoo xalay commentiyada fiirinaya ayaa waxaan arkay dad fara badan oo soo qoraya maxaa ku dhacay channel-kaagii kun oo subscribe ayaa laga saaray runtii dhowrkii bilada ugu dambeeyay anuu subscriberska channel-kayga ma aana fiirinaynba sababtoo ah cillad weyn ayaa YouTube-ka sanadkan haysata dhowrkii bilada ugu dambeeyay haddii ay 800 oo subscribe hal maalin ku soo biiraan 800-daasi subscribe iyo in kaloo ka badan ayaa channel-ka ka baxaysay cilladaasina waa cillad guud oo jirta rajeynayana in la xallin doono insha Allah sanadka cusub ee 2019-ka sida ay YouTube sheegtay markaa dadka cilladaha noocaasi ay haysato ha ka warwarina subscribe baan waayay oo subscribe baa laga saaray waxa ha ka warwarin waayo inta badan dadka channel-kayga daawada amba channel-ada kala daawada waxay u badan yihiin dad aan subscribe ku saarin marka subscribe laga saaro waxba micno weyn ma sameynayso waayo weli dadkii ku daawan jiray way ku daawanayaan un muhiimadda ugu weynna waa daawasho
haddii aad malaayiin subscribe haysato balse aadan haysan cid ku daawata, wuxuu subscribe ka tirada badan soo kordhinaya ma jiro. Waxaa jira YouTube channelo ay malaayiin subscribe ugu jiraan balse waqti xaadirkan daawashadoodu ay aad u yar tahay. Marka subscribe aad u badan oo bilaa daawasho ah waxaa ka roon in yar oo kooban oo nadiif ah oo channelkaaga si fiican ugu xiran. Sidoo kale ciladaha ugu waaweyn ee waqti xaadirkan shirkadda YouTube haysta waxaa ka mid ah muuqaalada daawashada oo hoos u dhaca. Muuqaalada daawashada oo hoos u dhaca markaan ku leeyahay waxaad arkaysaa iyadoo ay muuqaalkaaga daawadeen dad gaadhaya 20,000 oo qof. Wax yar kadibna waxaad arkaysaa iyadoo 20,000 oo qof ay hoos uga dhaceen, yacni uu isku soo noqday 18,000 meelahaas. Midaasi waxaa ka daran videogaaga waxaa la saarayaa like, tusaale ahaan waxaad helaysaa 2,000 oo like, wax yar kadib waxaad arkaysaa likeskii oo wixii oo dhan baaba'een oo ay soo hadheen oo keliya 200. Tusaale ahaan haddaad tuso mid ka mid a muuqaaladayda, tusaale ahaan muuqaalkan maasha allah, haddii aan halkan ka fiiriyo dadka saaray waxa ay gaadhayaan 6,000 oo qof, balse haddii aan muuqaalkaasi ku sii dhufto halkan waxaa ka muuqanaya oo keliya 1,100 qof. Iyadoo ay videogaaga 6,000 oo qof like saareen ayaa haddana dadka waxaa u muuqanaysa wax yar kadib 200,000 meelahaas. Tusaale ahaan muuqaalkan kale haddii aan fiirino aan xalay soo geliyey, halkan haddii aan ka fiiriyo waxa like saaray dad gaadhaya 2,000 oo qof, balse haddii aan kusii dhufto halkan waxaa ka muuqata dad 400 ka hooseeya. Marka waxa ay ka mid tahay ciladaha ugu waaweyn ee YouTube haysta. Muuqaalkana daawanaysid laftiisa wax yar kadib likeska hoos ayuu dhici doonaa. Marka YouTube ciladaheedu aad ayuu maalmahan u batay, waxba haysraanraacinin. Asxaabtaadii ku jeclaad weliba ku daawanayaan, marka ha u bixin, iska wad muuqaaladaada, iska wad barnaamijyadaada. Halkaasi ayuu ku joojinayaa intana barnaamijyo dambe isuguma doonaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subscribe-sa oo nagu soo biir, waxaad inoo tahay dardar iyo dhiirigelin.